Xildhibaan Suldaan Jaamac nuux oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco warbaahinta kula hadlay hooygiisa waxa uu ku baaqay inaan dib loo dhigin kalfadhiga ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ku dooranayaan maayirka iyo maayir ku xigeenka degmada Burco kaas oo astaysna 19ka bisha oo ku beegan maalinta bariya waxana ka mid ah hadaladiisii halkan shir jiraayd caawa uu qabtay waxa la igu soo wargeliyay in barito hawshii doorashada ee xildhibaanada iyo dhaarintoodii ay dib u dhacday sababna looma soo sheegin marka halkan waxa ka cadeynayaa inaan raali ka ahayn taas waxaan soo jeedinayaa oo waliba xukuumadda soo jeedinayaa inay doorashadaasi sidii dadku ay rajaynayeen shacabka Burco ay ku qabtaan iyagoo tixgelinaya tareenka shacabka iyagoo tixgelinaya nabadgelyada iyagoo tixgelinaya dadkii runtii doorashada sida quruxda badan ay u dhacday doortay xildhibaanadooda ee imikana rajaynaya inay maayir iyo maayir ku xigeen ay doortaan marka waxaan leeyahay xukuumadda maalin iyo saacadoona dib ha u dhigina idinkoo tixgelinaya dadka shacabka ah insha allah intaasaynu soo jeedinayaa sidaan sheegayna waxa weeye doorashadan waxaa lagu kala sid qaadayaa 13 xildhibaan dhexdooda uma baahna farafarayn dowladeed uma baahna arrimo kale oo xasaasiyo dibadda kaga yimaada waxay u baahan tahay 13 xildhibaan inay u gartaan ciday doonayaan inay maayirka ka dhigtaan marka waxaan ku celinayaa mar labaad inaan dib loo dhigin arrimo kalena lagu xirin xasaasiyadna la gelin Burco uma baahna nabadgelyadeeduna uma baahna horumarka iyo dadka magaraasha wada noolaanshahoodana arrinka uma baahna marka waxaan leeyahay waqtigeedii doorashada ha lagu qabto siyaasan soo jeedinaya Jaamac Salebaan Cumar Bulsha TV magaalada Burco. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus. Qoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam e-fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber.